Gudiga joogtada ah ee aqalka sare ee dalka ayaa maanta kulan ay yeesheen. Waxay uga hadleen sidii loo adkeyn lahaa xiriirka dowlad goboleedyada iyo gudiga aqalka sare ee xiriirka maamul goboleedyada. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheenna Faadumo Cabdiqaadir Xasan. Gudiga joogtada golaha aqalka sare ayaa maanta kulankoodii caadiga ku yeeshay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdixaanshe Cabdullaahi waxaa ku wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka labaad Mawlid Xuseen Guhaad. Ajendaha kulanka ay maanta uga arisanayana ayaa ahaa ansixinta hadal qoraalka fadhiga toddobaad ee gudiga joogtada, diyaarinta ajendaha fadhiga golaha ee soo socda, ka tashiga gudiga aqalka sare ee xiriirka iyo wada shaqeynta dowlad goboleedyada dalka. Inta uu kulanka socday ayaa waxay kaga hadleen waxyaabo badan, isla markaana waxa uu ahaa mid saacado badan socday. Markii uu soo dhammaaday kulanka, wixii ka soo baxay waxaa warfidyanka la wadaagay guddoomiyaha gudiga difaaca iyo amniga golaha aqalka sare Maxamed Amin Sheekh Cismaan. Waxaa laga dooday dhowr qodob oo muhiim ah oo igu horreysay inaan la ansixiyo. Hadal qoraalkii fadhigii sideedaad looga hadlay arrimaha horyaalla golaha, qayb ka mid ah kaas ayaa dib looga dooday islamarkaana minutkiisii la ansixiyey. Kabacdi waxaa loo galay qodobo kale oo ay ka mid yihiin diyaarinta ajendayaasha golaha ee fadhidiisa soo socda. Waxaa la socoteen in ajendayaad badan ay golaha horyaallaan, mar walbana gudiga joogtada uu isagu mas-uul ka yahay kala horumarinta iyo hortibinta iyo mudnaanta ay kala leeyihiin ajendayaasha. Taas ayaana ka tirtay inaan ka doodo ajendayaasha soo socda. Waxaa ogtihiin in hore aanuga hadlana ajendayaal dhowre oo welina horyaalla ay jiraan hindise sharciyeedyo kiibiyaha oo kale ee golaha shacabka ay noosoo gudbiyeen. Waxaan isbuucan oo kale noo imaanayo dirida mahdi ilaahi yiraahdo hindise sharciyeed kii musuqmaasuqa oo wasiirka garsoorka uu hor imaan doono aqalka uu ka horjoodin doono. Runtii arrimahaas iyo arrimo kale ayaa laga hadlay, ayaa ay ka mid yihiin kulamada soo socda oo aqalku yeelan doono. Kabacdi waxaan u gudubnay ka tashiga gudiga aqalka sare ee xiriirka dowlad goboleedyada. Waxaa ogtihiin aqalka sare inuu yahay matelaha dowlad goboleedyada, maadaama wadankan federaal uu yahay uu yeeshay laba aqal. Aqalka golaha sare isaga ayaa mas-uul ka ah matela dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxa uu golahu ka dooday sidii mar walba loo sii adkeyn lahaa anagoo matalana wada shaqeynta u dhexeysa golaha iyo dowlad goboleedyada, iyadoo laga dooday in la diyaariyo guddiye runtii ka tirsan iyo wakhtiga ka socda aqalka sare inuu soo maro maamul goboleedyada oo mar waliba aan ka doodno.